qisadii malaayiinta qof ka ooyeen ee Qays iyo Leila. Qisadaani Leila iyo Qays waa tii ugu yaabka badnayd ee dunida soo marta oo ay ka ooyisay dad badan oo mucaashiqiin ah. Buuraha wabiyada iyo badaha waa ka markhaati jacaylkooda xanuunka badan. Qisadaani waxay dhacday xilligii boqortooyadii Cabdulmalik bin Marwaan ee dowladdii Umuwiyiinta. Mucaashiqii Qays magaciisa oo dhammaystiran waxa uu ahaa Qays bin Mulawah bin Musaahim bin Cadas. Wuxuu dhashay 404 Hijriga. Wuxuu ku soo barbaaray maskax badnaan iyo firidnimo. Qays aabihii waxa uu ka dhaxlay gabayada Carabta iyo sheekooyinkoodii. Qays aabihii wuxuu baray garashada xidigaha iyo guuraha habeenkii. Marka aan intaan kaga harno arrimaha Qays, Leila waa saaxiibadii Qays. Magaceeda oo dhammaystiran waa Leila bintu Mahdi binu Sacad binu Mahdi binu Rabiica. Waxay dhalatay 444 Hijriga oo halkaas waxaa ku cad in uu 4 sano ka weyn yahay Qays. Leila waxay la soo barbaartay qurux badnaan iyo laba indhood oo wax sixiraaya. Dhirirkeeda iyo jirkeeda wuu isku dheelatirnaa. Waxay u dhalatay caddaan iyo qurux siyaada ah. Qays iyo Leila waxay ahaayeen laba caruur ah oo ay isku keeneen qaraabadu, oo xagga nasabka waxay ahaayeen ilmo adeer. Ariga ayay u raaci jireen ehelkooda, sidaa kama aysan suulin ilaa ay weyweynaadeen oo Leila ka xijaabatay Qays sida ay diintan Islaamka farayso, taasoo kicisay jacaylkii iyo u hilowgii uu u qabay Qays Leila. Asiga oo yaraantii arki waaye quruxda uu hadda ku arkaayo, wuxuu arki jiray Leilo aan ka xijaabanayni. Markaas ayuu yidhi asiga oo calaacalaaya sida tan: Leila, naa waad weynaatayo, waa adigaan xijaab isku waabaye. Waafiyaha jirkiyo, waaxyaha qurxoon waad iga dadoo, waayaha dhulkaan wada joognay baan weli sii arkaa. Waqtigii tegiyo waagaan yareen aloo yaa wareeg dib u weeciyo, ina geeya waab iyo waadigii wabiyada badnaa. Markii la ogaaday labadooda jacaylka u dhexeeya waa la kala fogeeyey, oo Qays ayaa loo diiday in uu yimaado Leila agteeda. Haddana iyada oo Carabtu u aqoon jireen ceeb in ay wiil iyo gabar sheeko dhex marto, Qays waxaa soo food saartay murugo oo waxaa saameeyey fogaanshaha Leila iyo jacaylka uu u qabo. Qays waxa uu bilaabay in uu ka fogaado ehelkiis. Waxa uu la saaxiibay buuraha goobihii ay markay yaraayeen ariga ku raaci jireen, asiga oo xusaaya maalmihii ay soo korayeen ee caruur ahaayeen, ayuu sida tan yiri: Leila baaraha bartaan ku dhalatiyo, beledkiisa maaye berigaynu joognay, aan wada barbaarnay kaa bogan lahaayee keymaha banaaniyo, aan beelaha joognaan waxba yaan baroortiyo, buhulyowga ii yimid nafta aan la biimayn. Qays wuxuu ku dhaartay inaanu daynayn Leila oo u tagi doono, taasi oo sababtay in Leila iyo ehelkeedii ka guuraan dhulkii ay deganaayeen si aanu arag Qays. Maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda way ka sii daraysay. Qaysna waxa uu ku wareeganayay buurtii ay ariga ku raaci jireen, soo lama dhihin naf jacayl haya mahar galo, ar jacaylka xanuun badanaa oo jahwareer badanaa. Buurta waxaa la oran jiray Tawbaad, iyo togi yaraantooda ku ciyaari jireen. Waxa uuna yidhi sida tan: arlo kaa fog baan ku asqoobayo maalmuhu anay ii oonayaan, hogag baan ardaa ka agjeexadayo oontii ka go'ay, aradkiinu beri ku ayaayumaan ku agmeerayaa. Leila waxay maqashay dhibaatadii iyo wareerka heesta ina adeerkeeda, markaasay adkaysan weyday. Kadib aabbaheed waxa uu ka xanaaqay heesaha iyo gabayada Qays u soo diraya Leila ee ku faafaya bulshada. Waxa uu ugu dhaartay oo ka xarimay in uu Leila arko. Tani waa Leila oo doonaysa inay Qays dhibaatada la qaybsato. Waxa ayna tiri: saxaraad dhex joogtiyo
iyo Soomaal haadkiyo siigada dhacaysiyo seeraha fogaadiyo buuraha salkoodiyo sabarkiyo banaanada mar ma soo siyaartaa saxariirka caashaqa ha inoo sinaado aan soo salaamin Qays iyo Leyla waa laba ruux isjeclaada kuwii ugu jecelka badnaa ee soo maray dunida labada qalbi haday kulmi lahaayeen badaha wabiyada iyo buuraha intuba way u hambalyeyn lahaayeen kaluunka badda ku jirana sacabka ayuuna u tumi lahaa laakiin sidaan ayaa dhacday la soco qaybta labaad qisadii Leyla iyo Qays oo xanuunka badnayd